madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay buug laga qoray madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo lagu daabacay luqadda afka Ingiriisiga madasha lagu soo bandhigay buugga laga daabacay shakhsiyadii iyo shaqadii madaxweynihii afraad ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo arrimiyay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu qabtay hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa kaas oo lagu daabacay luqadda afka Ingiriisiga waxaanay madashaasi kulmisay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi shirgudoonka labada gole sharci dejineed gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga xubno kamid ah golaha wasiirada iyo marwadii madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Aamine Wiil Sheekh Maxamed Jirde safiirada Soomaaliland xarumaha ay u tahay siyaasiyiin madax dhaqameed ururada siyaasadda madax ka socotay aqoonyahan haween qurbajoog iyo diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey hoggaaminta iyo hal adeegii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa laga qoro malaha dadka ugu aqoon badan baa noqonayaa dhowrnimo halka fadhin baa malaha iga aqoon badan horta Siilaanyo aqoonta hoggaaminta go-aanada marka intaa la dhaafo dabeecad kale cajaab u lahaa Siilaanyo wuxuu ahaa saaxiibtinimo cajiib ah oo qofkay saaxiibaan ama wada shaqeeyaan ama wada hawlgalaan dhibaato kasta oo ku kala timaada dood kasta oo dhex marta wax kasta isku khilaafaa mar walba aan halkii qofkaasi intuu leeyahay walahayeen aan dhaafin Siilaanyo weligiina waa saaxiibey kagama tegin mabda isku qabteen in baa la istiray waxaan leeyahay anaa ugu aqoon badan intay soomaalidu aqoon jeegtaan soo maray jabaad ma la degtay jidiir ma la qantay jid ma la gartay tu kale ku daray jabaad ma la noqotay koob iyo soddon sano ayuu aniga kowji ahaa ayuu leedahay koob iyo soddon sano ayuu ahaa dadkii ayaa ka mid ahaa dadkii uu leedahay nin uu ka aargoostay Siilaanyo oo intuu isqabtay ka daba tegay la sheegi maayo wuxuu ahaa sharaarad buu ahaa wuxuu ahaa doodihan buu ahaa marka dadka uu hadda ayaa isqabanaya hadalkan uu lama tulaynin kuwana uu ku hadli jiray marka la doodayana aad u soo gargaram suuray Siilaanyo inta cidda bees wada galaan ma doon saad u leexsaa waa adkayd mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa tilmaamay go'aannadii masiiriga ahayd ee uu qaatay waqtiyadii halganka iyo doonistii kursiga madaxtinimo ee jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigii uu mucaaridka ahaa madaxweyne Axmed Siilaanyo sidaka lagu hadlay baa ka sheegay markii ay dhacdo soo go'aan ka qaatay oo aan ka baday markii aan waan qaadanayaa nin dimuqraadiyada golo wuxuu ogaaday shirka berita guriga isgaarsiinta isugay marayo in lagaga adkaan doono oo xisbiga xoogkiisu guddiga fulinto ay taagan tahay maya ma aqbalayn waayo maaha waa laga helay wax badan baa diidanayn dabeetan uu soo diyaar garoobay Siilaanyo wuxuu ahaa karakterka ugu adag ee ninka ilaahay siiyay ninka hoggaamiyaha wuxuu ahaa aftaham dadka bedeli kara maskaxdooda markuu hadlayo wuu soo fulisay shirkii waa arkay dadka cadhadu jooda kaba muuqata dabeetana dhowr nin buu yidhi hebel oo duce hebel oo hadal waxbu yar qaboojiyey way qoolin weyn dabeetana shaar kula baxay ugu yaraan shan iyo soddon daqiiqo ayuu sharxay sababta uu qaaday iyo sababta loo qaadanayo deetana wuxuu rintaydaana carab ku hadal iyo emotion ninka doodaya intaa iga beeran iyo ama jaars garayo dood way ku furantay ka hadla waa la isku dayay in la qanciyo laakiin cod majority uu ku haray intiisa la qaato tagdiida way jiri ka mid baan ahaa qarin maayo Siilaanyo markuu hadlayo iyo markuu caloodo dadku waxay u haysteen nin dictator oo la qaban karo la soo booday Siilaanyo hadduu suud wala u caloodo wax kastuu nacab yahay wuxuu ahaa dadka ay wada shaqeynayaan saaxiibadii kolkay qabtaan ta ugu adag in lagu qaato doodba ku laatay Siilaanyo laga caloodo waa wasaaradda kharajiga uu ka soo booday dhowr baa qabtay wixii soo akhri ka furtu bilaa walaal xibaan yahay iska booday aniga kala soo doobaxay laamiga bartikeeda ku qaban intaan dafnin oo lagu taajabin waa dhowr xarashir ku celin
isagoo ilmu ku taagtay way yartahay in ardagaysa amanka xukuma saa wax ka yara good father good family man nin ugu wanaagsan buu ahaa qoyskii carruurtiisa waxa uu joogo ee uu sameeyo calaha qarxinayo waxa uu carro la soo seexanayo waxa uu dab iyo jabhad yar adag oo harada ka qaday ugu jiro haddana inuu ahaa aabbo wanaagsan iyo oday qoys wanaagsan carruurtiisa reegsad ka adagta madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biix cabdi ayaa ka hadlay xaaladda guud ee amniga jamhuuriyadda somaliland iyo nabadgelyada qaran kale uu ku noolaanayo waxaa horta guud ahaan dadku aad bay imika maalmahan social media haya buuqa u warwaraan nabadgelyo baa laga warwaraa waxbaa dhici baa la idhaahdaa waxaa idinku bashaarinayaa caawa cabdilqaadir jirde oo oday weyna oo odayaasha mucaaradka kuwa ugu aqoon badan ugu degane kaftanka iyo jawigu halkaa caawa ka muujiyay waxay noo sheegayeen bashaaro inaanay xagga mucaaradka balaada ka jirin wax ulea nood ku dhammaan aad iyo aad kaftanka yimid waxay noo sheegaysaa in xaggii mucaaradka laga baqaayo aana waxba jirin ay tahay intii xafiirsanka iyo intii loola jiray anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaato dhacayn oo aan ka badnayn xafiirtan siyaasadeed oo marka doorasho la gelaya iskale mudaaharaad buuqbuuq yar laakiinse dadku u dhagayaan iyo idaacaday social mediahu xashaa ka la in ummad dhan ama community dhan ama dad dhan oo deegaan u dagaalamayo oo waxa u soo jeeda waa kuma jiraan anaa idinka ballan qaadaya inaan u jirin deegaan soore deegaan ka dagaalamaya qaska waxaa wadaa waa technologyga casriga dadka yuu istuhubiyeen oo kala shakiy waa inaad wax weyn isu qaadeen mucaaradkii hadduu xisbigu yahayna cabdiqaadir baa caawa igaa fureen jawiga ula yimid iyo inay talaaxiiso madaxweyne biixi ayaa dul istaagay in doorashooyinku dalka jamhuuriyadda soomaaliya si nabadgelyo ah uga qabsoomi doonaan insha allahu dalka nabadgelyaynu doorashadu ku geli nabadgelyaynu ku wadi dadka mucaaradkaana badankooda qolada cusuba ururada cusubna qolo badanoo siraaya soo dheliyay baa joogto iyaga laga wadweri maayo waa la qaban doonaa kuwa cusubna iyagay ku daran doonaan balaaya kama fireyno xisbiyada mucaaradkana dee waa mucaaradi xeerka daaya hayar cartamaane yala caburunina cabdilqaadir waa ogolahay intay mucaaradada intay kombiya ka madaxa dhaafina koor madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland waxaa madasha hadalle ka jeediyey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed warfaafinta salebaan cali koore siyaasiyiin iyo aqoonyahan waxaanay ku dheeraadeen oo ay iska dabamareen shaksiyaddii iyo waxyaabihii lagu xasuusan doono hogaamintii halganka iyo madaxtinimada somaliland ee madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo hogaamiye runtii degan oo samir leh oo talawadaad leh oo xaaladaha adag marka ay isu yimaadaan dadkiisa waxweydiiya buu ahaa xilligaanu joogna sidaan idiin sheegay ururo badan oo s n m ka horreeyeyba waxa ay ku baaba'een waa hogaamin la-aan doorashadii 2003-dii kurmiye la yidhi 38 cod baa laydinkaga helay kulmiyana uu xaqiiqsanaa inuu cod 700 oo shaahida uu haystay maxkamaddu 200 ay xukuntay go-aamada noocaas oo kalea xilliyada noocaasa ururadu way isku buuqaan waa laysku khilaafaa aragtiyaha kulmiya islama qabin yes siilaya lahaa hogaamiyaha yagii baa lahaa jeermaanka yagii baa lahaa madaxweynihii yagii baa lahaa maanta waa maalinteedii oo jiilaanya wuxuu ku lahaa no taa la yeeli maayo jeji taa odhan maysid ya la yeeli maayo ka bax shirka qabo raggiisuu qabanayay oo canaananayay oo tilmaamayay maanta waa maalinteedii oo adiga ku ag taalla karaan hogaamiyo siyaasadeed oo soomaaliya arkay wuxuu ahaa ninka ugu yar ee qoysaska soomaalida aan wax badan ka aqoon waqtigiisii ummadda reer somaliland iyo soomaaliya wuu usoo shaqeeyey cidaas wuxuu ku caanbaxay s n m t ayaa la yidhi
لكن وحن قياسيا انتو سالأسر انت تهجل لفتكير قفت اسكو الصومالي مقع السيلاني وايضا هذا بيكو تشوغي مركز تا وهو عن مقع امد الصوماليات اي وضا تقالنو اوكو فيه هاش تقال ربحيا انو باكن انتي او اشاقين كري او ذهان اسو اشاقين انا قال لي صدري ولدي اوتر والله هذا كلامك ما هو دري جيل لا واحد الفوتيل كبار كبار لنا لا وانا كوضع هذا لي وانا صرف لي سنة لا بضيع أرنتي يوم ركيد دمواتي سكح اللي واحد كاي زود دول تاعين عبد أربع لون نحرسته بركي بيزود دول تاعين ودوارنا عصي هو أرضي ده عدد تقوى ذيك هذا حلو وانا هريده أنا أحكم أنا أختار بركو نقد دابور بل بركو يقد دا مركا أرنتي اللي بنتي سديت إن كان إن لوجو كلا بد بعدي إلى هاي بقى يوسف ريا عد لو ذاك تعمله مدني احمد محمد محمود سيلاي هوجان ادي ادو قيمه بدن بولها مو عين شخصي اسمو قوان ككل دي قال مو عين شخصي كلي تالي سو وها شخصي حسبيسا يا اصحابيسا يا دما بدك تلاد كغودو لا تشدا او تولي احمد وحروها هوجانيه له هوجان تولمول او اسكو حيا دد بدن يو أصحاب بدن لكن شركة 97 كي هرجيسة ونرى توجي مر والبروه كثري لي هذه يتجر دين عن نبضة 93 هنا إنك استو شركة قولوا نرى توجي قريه وكيل لنا هجي لص وراي يوها هج مذكرة ومر كان لص وراي أيوه جامين وحاول لكن بوجا كل شيء جاي صباح في صباح الله يا إن دبيشي حرية دبده عيسي أن نبوش ريت درينا إن أن دلال كاسي أننا جن السوق يا إن أن هرم مرينو وحلا بحاجة هنا أي ليدرشيب إن أن بروفار جرينته سيدا درادة موش ميرا نككين لي بولي سوق أنا وكلمة دي استعمال يا وحا نبوا دقة فلنتي إن أن برانو political science وعشان يا أم مركي أحمد أبو جلاي شهادة مدشان ايا كل مساي بدي بحال دور كتشمورية دا سومالي لان ايا كسوغنا عاسمة دا هرقيسا وحان ايا كاقو الرمين دادكي كاقيب غلي تاريخ دي هالقميد هقامينيد ايا حلا بايق ايا مدحونيه هوري اي جمورية دا سومالي لان مدني احمد محمد محمود سيلايو ردوان عيديد اسماعيل اكيد ورباهين تقران كتشمورية دا سومالي لان عاسمة دا هرقيسا